musharaxiilka madaxtinimada dalka Soomaaliya u taagan Jibriil Ibrahim Abdulla oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Kismaayo xarunta maamul goboleedka Jubaland ayaa waxa uu xalay ka soo qayb galay bandhig siyaasadeed loogu talagalay musharaxa halkaas oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubaland oo ay kamid ahaayeen gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timajira gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Goore iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Jubaland Shaafi Rabi Kaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Jubaland intii uu soconayay bandhig siyaasadeed ka loogu talagalay musharaxa madaxweyne waxaana halkaasi khudbad siyaasadeed ka soo jeediyay musharaxa madaxweyne Jibriil Ibrahim Cabdulle waxaana uu sheegay marka laga hadlayo musharaxiinta go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh baarlamaanka la dooran doono asagaa ka mas-uul ah cidda la dooranayo laakiin mararka qaarna baarlamaanku wuxuu ku yimaadaa shacabka wuxuu kaliyahay shacabka jidkii aan ku jiri jirnay ee ahaa in xildhibaanada keliya ay noqdaan dad kale la hadlaayo inaan wax ka bedelin la caqligaas oo qofka Soomaaliga ee noloshiisa ay taabanayso go'aanka la gaarayo oo shacabka in loo tago lala hadlana waa jid cusub anaga furayna hadda waddanka waxyaabaha aan isleenahay muhiimad qaas ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed waa cadaaladda halku dhageyno anagu waa cadaalad waxa ugu weyn cadaaladda aan waqti u gelinana waxa ay tahay hadday aan cadaalad imaanin lama noolaan karo intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay bandhig siyaasadeedka ayaa su'aalo ku aadan dhinaca ammaanka dhaqaalaha iyo weliba horumarka dalka waxa ay weydiiyeen musharaxa waxaana hadalladooda ka mid ahaa mudane madaxweyne ma laga yaabaa berri markaan xilka ku cidmanno oon ku dhiibanno inaan nagu soo duusho nabadoonnada iyo salaadiinta iyo dhaqanka soomaaliyeed waxaad sheegtay inay aada u liitaan waxaa kaaga qorshaysan haddii aad noqoto madaxweynaha qaranka soomaaliyeed madaxweyne ma ku dhawaaqi doontaa marka aad issharaxayso ood baarlamaanka hor istaagayso inta aad hanti leedahay saan berri aan ku xisaabin intaasi kadib ayaa musharaxa madaxweyne Jibriil Ibrahim Cabdulle waxa uu ka jawaabay su'aalihii ay weydiinayeen dadweynihii ka soo qayb galay kulanka waxaana uu yiri su'aashaas ma isweydiinayno laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kalsooni darro ballaaran ayaa jirta inaan marka hore halkan ku muujiyo dareenkay ku wajahan salaadiinta oda dhaqameedka ugaasiyada boqorada ee u dhabar adeegay in dowladda hadda jirto sanadkii 2012-ka ee u soo jeedeen u dhibtoodeen qaarkooda nafta ku waayeen inoo dhisaan waa dadka noogu qiimaha badan isu kaaya ahaayeen nabaddeenna ka shaqeeyo dowladda noo dhisa ayaga aan wax ku nahay haddaayan wadayaasha iyo dhaqanka aanan qabin dad ahaan waa burburi lahayn qorshacadaa jiro waan heli doonno waqtigan oo qoran oo dib loogu soo noolaya cadaaladda sideeda tahay laakiin aniga waxaan rabaa aniga iyo maamulkan ka tirsanaan doono inaysan noqon dadku hanti fala amba hantida qaranka xado hantida qaranka dhaco waxaana bandhig soo bandhigaynaa qofka ku biiraya dowladda wixiisa in la og yahay waxaan lagu aamini karo maalinta xukun ka tagana la dhihi karo hantida uu leeyahay muxuu ku darsaday maxamed qaasim cali waxar tv ga caalamiga star magaalada Kismaayo.